mahadcelinaynaa madaxda iyo maamulka iyo shaqaalaha dhammaan gob. Waxaan uga mahadcelinaynaa waxqabadka muddada dheer ay soo wadeen, nafta hornimada leh, sabarka badan leh, dulqaadka leh. Runtii aan dhihi karo taariikhda waxaad ka gasheen baal dahaba. Waxaadna tusteen dadkaaga firfircoonidii lagu yaqaanay iyo inay wax qabsan karaan in aad bannaanka usoo bixiseen oo na tusteen. Waa ku faanaynaa, Ilaahayna waa uga mahadcelinaynaa inaad na tusteen dadkaygu say wax qabsan karaan, inaan ku dhiiranahay hadda oon soconno inaan wax ka weynna qabsanno dilayra. Gob waxaan leeyahay mas-uuliyiintii ragaan ogahay, madax soo ahaa, dadkan madax ka soo noqday, soo shaqeeyey inay halkan u fariisteen inay ummadda wax u qabtaan oo dhaxal uga tagaan. Si gaaran kuma celinayna, Ilaahayna hadan ka abaalmariyo. 108 kilomitir dhiman, 108 kilomitir dib dambe keligiin ku noqon maysad ilaa ilaah. Waa u wada guntanaynaa, haddii wax ka soo laabtaan eedeed wax baan ka qaadaynaa anagoo ah dowladda galmudug.